السلام عليكم صاحبي يال كلنتي وعن اوناكسن كسو دوادا قيبتي 12 ايه شيكوينكي قصل كبدنا ايه كافتنكي بيسلي اما بيسلي جوكس شيكادا ان مانتو كوبلاوينو عيوان كيدوا ولالو مهدا اندها لغو فيقي غبر ادو قروح بدن جير اهان ايو ميدب اهان در ادو قدقنا ودتا ايا وحا اندها لراعي ميد دومرك ادو جعل مركاسو كوديغاغي دومرك انت بدن دوغمدا نو عسا او ايكو قجلان يعني كوحيشودان لكن gabadhan intay u soo dhawaatay bay tiri walaalow ma hadda indhaha lagu fiiqay sheekada xigta naag raqiis ah ma rabtaa wiil iska shaqeysta oo bishii $400 soo gasho baa waxa la baray gabadh Yurub joogta gabadhan waa gabadh aad u dukaameysiga jecel way u timid markii ay magaalada isku raacaan dukaanka ay gasho gorgortan male bajajta maalintii $10 baa uga baxda laba maalmood markuu waday lacag $300 ku dhawna ay ka baxday bo telefoonka ku dhageystay gabadhi magaalada dadka ma taqaan waxay wacday gabadhi bartay markaas buu u sheegay in qaftan uusan hayn karin maadaama ay qarash badan tahay gabadhi oo rabta inay saaxiibtid amaanto baa tiri naag raqiis ah miyaad rabtaa wuxuu ku yiri maya ee waxaan rabaa naag iimaan leh sheekada xigta dhimasho hormaris ah waxaa bandow lagu soo rogay magaalada muqdisho ciidanka dowladda ayaa lagu amray qofkii ay arkaan isagoo socda 5 saac oo habeenimo kadib inay xabad ku dhuftaan mid askari ah baa oday xabad ku dhuftay 3 saac iyo bar markii la weydiiyey kulaha xaafadiisa aniga aqaano 5 saac kadib buu tegi lahaa sheekada xigta xaajigii hore islaan qotani 5 sano jirta baa odaygii ka dhintay odayga aad ayay u jecleed waqti badanna way isla soo qaateen markii asayda ka degtay baa oday kale is soo sharaxay maadaama dad weyn la wada yahay horaa la isku fahmay oo la isla fahmay ujeeddada waa la isguursaday habeenkii aqalgeelka ayaa salaad subaxii la wada tukaday odaygii cusbaa oo imaam ahaa ayaa ku duciyey asagii islaanta in adduunka isku raagaan aakharana jannada rabbi ku kulansiiyo islaantii baa xanaaqday oo tiri war bal sug ducada adduunka ku ekee jannadii waxaa igu sugaya xaajigii hore sheekada xigta ma waxaana la hadlaayo magafe mid baa tahriibay markuu muddo 2 sano ah yurub ku maqnaa buu soomaaliya ku soo laabtay asagoo iska dhigaya nin aan weligii soomaaliya arag maalintii dambe asagoo asxaabtiisa la fadhiya buu yidhi horta halkee loo tukan jiray oo qiblada iga xigtay mid ay saaxiibo ahaayeen ilaa yaraantiisi baa yidhi war faaraxow ma adigaana la hadlaya mise waxaana la hadlaayo magafe sheekada xigta dhaq oo feere nin cabsan baa naagtiisa ku kari weysay inuu naagaysto habeenkii dambe asagoo cirkaas maraaya oo diyaarad jinicade duuliye ka ah oo gaaska diyaaradaha soo cabay bay ku tiri macaane caawi idarensii inaan xaaskaada ahay intuu dharka iska bixiyey oo ku tuuray buu yidhi naayaa hadda dhaq oo feere sheekada xigta ma waxaad tahay ninkii ka xanaaqi jiray wixii wax cunaba nin baa reer saboola u martiyey ninkii martida ahaa waxaa darin loo dhigay ardaaga siduu u lahaa neef baa lagu qali doonaa xitaa biyo looma keenin ninkii gaajo buu habeenkii la seexan waayey asagoo gaajo gubaysa baa waxaa soo weeraray libaax ninkii martida loo ahaa ayaa wuxuu soo qaatay qori faragooye ah markaasuu xabad ku kiciyey libaaxii oo meesha ka cararay ninkii martida ahaa asagoo laba cadow gaajo iyo libaax dhexdooda ku baryey buu subaxii ka huleelay asagoo cidna macsalaamo dhihin muddo kadib baa ninkii loo soo martiyey magaalo ugu yimid kii soo martiyey oo meherad u shidan tahay si uu abaal ugu sheegto inuu soo dhoweeyo buu ku yidhi hebelow waxaan ahay ninkii waaga libaaxa kaa dhiciyey qiima qaayadda lahaa baa yidhi ma waxaad tahay ninkii wixii wax cunaba ka xanaaqi jiray sheekada xigta deg deg noola soo hadal islaam baa weysay ninkeeda dhowr sannadood waxaa loo sheegay inay jiraan dad u socda halkii ninkeeda ay ku ogeyd markii ugu dambaysay cajal bay ugu duubtay xaaji deg deg noola soo hadal haddii aad nooshahay iyo haddii aad dhimatayba sheekada xigta ma injir baa tahay wiil yar xamar ah baa jabuuti tegey waxay isbarteen gabar wuxuu weydiiyey jabuuti halkeed ka degan tahay abbaayo waxay ku tiri huunno guudka baan galaa maaha waxaa jirta xaafad dhagaxyo dushooda saaran oo ku taalla magaalada jabuuti af soomaaligana guudka waa timaha intuu naxay buu yidhi abbaayo guudka maxaa ku gelaya ma injir baa tahay sheekada xigta ma ku kaadin rabtaa mid aad u buuran baa wuxuu jeclaaday gabar iyadana aad u buuran wuxuu dhahay qoftaan halay doono mid saaxiibkiisa baa yidhi eebbow isma gaartiina ma ku kaadin rabtaa axaad gabarta u ajare sheekada xigta isbuucanna ah sheekada ugu dambaysa wadaad tolka ah
mid baa jimca kasta meel quraanka akhrin jiray. Markii dambe muddo looma wicin, mid yaroo reerka quraanka loo akhrinayay ah buu ku yiri, nin yahow waataan dariska ahayn jimcooyinka bunka iyo quraansaarka maxaad iga qadiseen, waan ducayn lahaaye. Kii yaraa kulaha, saaxiibow raallihow, wadaa tolka ah baan helnay. saaxiibada qaaligahow, intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkeen isbuucan. intaan barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Faarax Fawzi oo idinkaga tegaya sidaas iyo hee nabaad.